السلام عليكم صاحبي السودة واد ومرك اللي تحنيه اني يوتيوب لابد كوني لباتنكا ما انتر موغال كينا وحان كو ايق دونا قابك اد جنال كاقي ووسميسن كارتو بلاي ليستي هدان فافان كوبا كبحي وحوي هاي بلاي ليستيغا بلاي ليستي وحو كو سور قلنيا انا اد موغالا دا دي قار بادن او كميدا اسوو قيسو بلاي ليستي اسلا مركان قفوي كو عصبا جنال كاقا وو سهلن يهي ان او داوضو لمان موغالا دا دي وحان جالا مانتر موغال كينا انا كو ايقنو قابك اد وسميسن كارتو بلاي ليستي ii qaabki aad muuqaaladaadii aad doonaysay ugu darto playlist-i si aad marka playlist u samaysato keliya waxaad u baahan tahay inaad soo furato browser-kii chrome-kii ayaan soo furnaynaa kadib sida caadi inoo hajirtay halkaana waxaan qori doonaa marka youtube.com ayaan ku qoraya kadib go ayaan leeyahay halkaana marka aad joogto marka waxaad samaynaysaa saddexdan dhibcood ee qaybta ugu sareysa ayaa tegaysaa waa muhiim inaad desktop saad saarato desktop saad ayaad halkan saaraysaa adigu halkan joog marka waxaad samaynaysaa labadaada gacneed zoom soo leedahay qaybtan ugu sareysa ayaad imaan doontaa kadib halkan waxaad ka door doontaa marka profile iconka ayaad kasii door doontaa kadib waxyaabahan tiro badan ayuu kuu saari doonaa marka uma baahnin keliya waxaad kasii door doontaa youtube studio wuxuu kuu soo gudbin doonaa marka youtube studioga dashboardkiisa adigu halkan joog haddii aan zoom idiin soo dhaho waxaad keliya u baahan tahay in aad doorato optionkan hoose ee video ka hooseeya si aad waxyaabahan oo faahfaahsan weliban qoraal la socdo si aad u aragto saddexdan ulood ee qaybta sare ku yaalla ee loogada youtube-ka agtooda ku yaalla ayaad taaban doontaa kadib waxyaabahan oo faahfaahsan ayuu kuu soo bandhigi doonaa waxaad u baahan tahay marka inaad halkan ka doorato qaybtan playlist keliya halkaas ayaad taaban doontaa si aad u samaysato playlist cusub halkaas korkeeda taabo kadib page kale ayuu kuu soo gudbin doonaa marka adigu halkan joogo waxaad samaynaysaa marka uu ku dhaho this page is indefilable waxaad samaynaysaa saddexdan dhibcood ayaad tegaysaa kadib desktop saad ayaad sii saaraysaa mar kale saad halkan ugu jeedo wuxuu inoo soo furay marka page kale saad halkan ka arkayso wax playlist ay nooma samaysna waxaad samaynaysaa marka halkan new playlist ay ku qoran tahay ayaad keliya korkeeda taaban doontaa si aad playlist cusub u samaysato halkaas taabo kadib playlist title waxaad ku qoranaysaa playlist-gaagi titlekiisa tusaale ahaan aniga waxaan ku qorayaa tijaabo ayaan ku qorayaa kadib waxaad samayn kartaa playlist-gaaga inaad public ka dhigato ama private tusaale ahaan halkan public haddii aan furfalaartaas optionadii aan horey usoo aragnay ayuu kuusoo saari doonaa aniga haatan public ayaan doonaa public ayaan doortay adiga haddii aad doonto private ayaad ka dhigan kartaa amaba unlisted ayaad ka dhigan kartaa kadib waxaad samaynaysaa create ayaad leedahay saad halkaas ugu jeedo playlist cusub ayuu inoo sameeyey oo magaciisa yahay tijaabo halkaana waxaad ka arkaysaa playlist-gan in uusan ku jirin wax video ah no video ayuu ku leeyahay adigu halkan joogo sidoo kale waxaad ku dari kartaa playlist ama waxaad awood u leedahay mar kale inaad samaysato playlist adigoo markaas samaysan kara playlist aad u fara badan kadib create ayaad leedahay waakaas waxaad ujeedaa inuu mar kale inoo sameeyey sida loo hal waqti ayaad waxaad awood u leedahay in aad samaysato playlist aad u fara badan sidoo kale waxaad awood u leedahay in playlist-gaagii aad ku darto description halkan hoose waxaad ujeedaa inuu leeyahay no description keliya calaamadaas qalinka ayaad taaban doontaa kadib halkan aad waxaad ku sheegi doontaa playlist-gaaga wuxuu ku saabsiisan yahay wuxuu playlist-gaas ku saabsiisan ama muuqaaladii aad rabtay inaad soo dhigto ayaad halkan ku faahfaahin kartaa oo hadhow qofkii markuu playlist-gaagii daawado amaba furo wuxuu arki doonaa description-kan markaad description-kaagii ku qorato safe ayaad leedahay haddaba haatan uu inuu samaysan yahay marka playlist-geennii si aad marka adigoo isticmaalaya application-ka youtube ugu soo darato playlist-gaagii muuqaalkii aad rabtay waxaad keliya u baahan tahay marka inaad soo furato application-ka youtube markuu sidatan kuu soo furmo application-ka youtube waxaad samaynaysaa marka inaad booqato profile-kii kadib halkan original ayaad kasii door doontaa si aan markaas u aragno dhammaan muuqaaladeennii sidoo kale halkan hoose waxaad uu jeedaa haatan ka hor sectionkii aan kusoo dari jirnay inuu halkan inooga soo muuqday oo ah abab lural bodis saad halkan ugu jeedo muuqaaladeennii waxaad ka arkaysaa inay laba muuqaal camal ugihiin laakiin uu yahay hal video marka si aad muuqaalkaaga ugu darto playlist-ga waxaad samaynaysaa adigu halkan joogo ama videos ayaad tigi kartaa si aad dhammaan muuqaaladaadii u aragto kadib waxaad samaynaysaa keliya saddexdan dhibcood ee yaryariiska isdul saaran ayaad tegaysaa kadib waxaad samaynaysaa halkan inaad ka doorato save to playlist halkaas ayaad dooran doontaa kadib halkan ayaa wuxuu kuu tusi doonaa marka playlist-yaashii kuu samaysnay sidoo kale qaybtan ugu sareysana wuxuu kuleeyahay new playlist samayso ayuu kuleeyahay haddii aad taabato wuxuu kuu soo furi doonaa chrome-kii aniga haatan waxaan doonayaa marka inaan doorto tijaabo ayaan doortay kadib waxaan leeyahay dhan ayaan leeyahay oo qaybtan hoose ayaan dhan ka leeyahay haatan haddii aan marka playlist-geenii tago halkan wuxuu kuu soo bandhigi doonaa marka dhammaan playlist-yaashii si aad ujeedo tijaabo sida loo waxaad ujeedaa inuu yahay no video
haddana deen beliida marka muuqaalkan qofkii wuxuu awood u yeelanaya marka inuu dhammaan muuqaaladaadii halkan ka daawado hadday muuqaalo badan ahaayeen step by stepna uu fahmo dhammaan muuqaaladaadii. qaabkan waxaa loo isticmaalaa markii aad diyaarinayso amaba aad soo diyaarisay tutorial aad u dheer, halkan ayaad dhammaan muuqaaladaadii isugu keeni kartaa qaab playlist ahaana. habkaasna ayaad u samaysan kartaa playlist, uguna diri kartaa playlistigaad soo samaysay muuqaalkii aad rabtay adigoo isticmaalaya mobilkaaga. waan filaa maanta muuqaalkeena inaad fahamtay oo aad ka faa'iiday. waxaan jeclaa maanta muuqaalkeena halkaas kusoo gebagabeeyo. waa anigoo saaxiibkiin Cusmaan oo idin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.